وزيرك وزارد وحبرشاد يسينسك سومالي لان مداني أحمد محمد ديريا تورنو إيا وزيرك وحيغينك وزارد هورمارينتا بيرها سومالي لان مروى يوروب عبيب عثمان هيا سوكر ميري قوبها عي كسعوتو كارقادة شادا عد بحياش سومالي لان كارهان قوبها كردوان إيا عاسمد هرقيسا وحاني بلشادة وسو تشيدين إن عي قاتان كارر كو عد بحينتا ماانتا وحان كور ميري نانجي وزيرك وزارد تعليمتو عاصمه هرجيسا غوبها كاركا لغو قادنايو مخان كورا كاركا لغو عودين دور ان شاء الله هدي لها يراهدو رن هانتي سي فيعان ايو غسوتا هرجيسا غوبا دورا ايان سو مرناي اسغو سيركو كل هاي غو هريي اسغو ان كبدن تان لغو سو مري ان سي فيعان ايو سوتا وحقبدي وحقلد من دكبه جيرتو سي فيعان ايا كاركا لو قادنايا وحان ددك رير هرجيسا اي مانتا ديوان غلينتو اي هلكن هرجيسا كسوتا سدخ غوباله اي ولي كسوتا اي هرجيسا كو جيرتي اياما يير كسوتا انتي بدنيد هدي aan waxaan halkan dadka reer Hargeysa baaq uga dirayaa inay qaataan kaararka lagu codayn doono caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa oo ameesha ugu codka badan leh caasimada oo bixisa dad badan oo kala nooc ay ku nool yihiin isla markaana dadka reer Soomaaliland intii ugu badnayd ay halkan ku nooshahay codkaas oo noqdaa ninka guul doonaya Hargeysa codka lagu guuleysto laga bixiyo oo gobolka caasimada dib u cabaabaytay dad badan oo kala nooc ku nool yihiin waxaan dadka reer Hargeysa halkan baaq u marinayaa inay kaararka qaataan oo ay simbug iyo miisaan la u qaataan oo aanay waxba ka habsaamin oo goobaha kaararka lagu qaadayo inta badan dadku ay ku yarihiin waxa dadka reer Hargeysa ugu baaqaya khaasatan gobolka Maroodi Jeex iyo reer Soomaaliland inay kaarkooda cod bixinta ay qaataan kaarku waa kaad qarankaaga ugu hiidin karto ee madaxweynaha doonaysa inaad dooratana ugu hiidin karto fartaadana aad ku ciilbixi karto marka waxa dadka reer Hargeysa ugu baaqaya inay kaarka si fiican ay u qaataan waan bogaadinaya dadka reer Hargeysa jamhuuriyadda Soomaaliland ee barakeysana waan hambalyeynayaa ilaahay baa mahad leh isu keenay ay nagu sugay inagoo nabad qabno caafimaad qabna cidda ay labadaas ka maqayna ilaahay baa inoo bareena waxaan doonayaa fursad aan hadba ka faa'iideysanay inaan ilaaho saddexda gobol ee ay kaad bixinta ka socoto oo Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Sool in ay dadku u soo baxaan cidiistay diiwaan gelisay ee kaadarkoodii aan qaadanin waa fursad waa aqoonsina way ku tahay codkaagii xaqaaqana waad ku dhiibanaysaa tamar iyo waqti badanna wiil naga galay waxaan rajaynayaa in aynu qaadan doono muddo toddobaad ay noo hadhay toddobaadka inaynu ka faa'iideysan doono isu keenay ay nagu sugay inagoo nabad qabno caafimaad qabna cidda ay labadaas ka maqayna ilaahay baa inooga bareena weliba waxaynu nabad uga bareenaa dunida oo dhan dunida muslimka qaaradda afrika geeska afrika geyiga Soomaalidu degto oo dhan iyo Soomaaliland